kulanti wacan saxbayaal halkan waa dhanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee sool qodobada warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayaa wararkii ugudabeeyy xaalada lascaanood ciidamada ilaalada shacabka ee beesha dhulbaante oo si buucda ula wareegay gacan ku-haynta magaalada laascaanood ciidankii muuse biixiy oo soo geli waayey magaalada iyadoo ay dhowan yihiin dulaadka laascaanood iyo dagaal marka laga cabsi qaba inuu ka qarxo laascaanood ayaan saxbiyaal warkan ku falanqeyn doonaa balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warkaa daawateen hoo dhamaystiran haddii aan ku horeyno wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaanood dadka shacabka ah ayaa weli wadaa kacdoonka iyo mudaharaadka lagu soo jeedo somalilan xilli mar kale dagaal kooban uu ka dhexdhacay gudaha madaxtooya waa magaaladaasi isla markaana shacabka iska caabinta wada ay sameeyeen dadaal weyn oo aygu hortagayaan xasuuqa muuse biixi iyo in shacabka la xasuuqo saacado kooban ayaa magaalada isaaseen ka dhacday balse ugu dambeyn waxaa si buuxda gacanta magaaladaas ula wareegay dadka deegaanka oo caalanka jamhuuriyadda federaalka iyo kan qaatumaysa dalkaasi ka taagay magaalada laascaanood iminka waxaay tahay mid gacanta ugu jirta ciidamada baadada shacabka ee s c loo yaqaano kuwaas oo si buuxda ula wareegay magaaladaasi laascaanood gebi ahaana ka saaray ciidamadii soomalilan ee muuse biixi maalmihii ugu dambeeyay halkaasuu ku soo qulqulinayey xaaladda mar kale waa isbeddeleysaa laascaanood waxay gashay weji u muuqdaa isdifaac nafsi ah oo dadka ay sameynayaan si ay ugu hortagaan xasuuqa madaxweyne biixi waxaana hadda xogtoo ay sheegaysaa in ay is-aruursi sameynayaan ciidanka somalilan kuwaasoo hadda ku sugan dureedka magaalada laascaanood sidoo kale waxay hadda u muuqataa in somalilan ay wajahayso xaalad siyaasadeed oo weyn xilli shacabka deegaanka ay wadaan iska caabin iyo in laga hortago dullaanka muuse biixi iyo maamulkiisa ay ku hayaan shacabka beesha dhulbaanto ee ku dhaqan gobolka sool iyo sidoo kale la magaalada laascaanood wararkii ugu dambeeyeyna waxaay sheegayaan in magaaladaasi buuxda la ay sa ka ka ula wareegeen ciidanka baadada shacabka halka sidoo kale somalilandna ay ciidamo soo dhoobtay duleedka magaalada laascaanood saraakiil ka tirsan ciidamada militariga iyo booliiska ee somalilan ee dhowaan ka baxay magaalda laascaanood ayaa duleedka magaalada aase ka bilaabay abaabul dagaal oo doonayaan in ayyhdib ula wareegaan magaaladaasi ciidamada <caniser> somalilan ayaa habeenkii arbacada ka baxay magaalada laascaanood waxaana sargaal u hadlay uu sheegay inay sababta tahay in ay u turaan shacabka si aanay magaaladu uga dhicin dhimasho kale si kastaba somalilan ayaa hadda ciidan cusub keentay duleedka magaalada laascaanood oo ku kordhay kuwii hore u joogay waxayna doonayaan inay xoog ku galaan magaalada lascaanood oo ay hadda gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamo deegaanka ah oo hubeysan sida aynu xogta ku helnay goobjoogayaal ku sugan lascaanood ayaa inoo sheegay in si weyn magaalada looga dareemay abaabulka iyo somalilan waddo isla markaana ay u diyaarsan yihiin inay iska difaacaan waxay sidoo kale inoo sheegeen in hadda ay bilowdeen in dib loo furo badi goobaha ganacsiga magaalada ee ku xirmay dibadbaxyadii rabshadaha watay ee horay uga dhacay magaalada balse xaaladdan cusub ayaa hadda cabsi weyn abuureysa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada laascaanood ayaa bulshada ugu baaqay in ay taxaddar muujiyaan ayna joojiyaan banaanbaxyada ay wadaan si xaaladda magaalada ay caadi ugu soo noqoto waxaana weli xiran waddooyinka qaar ee magaalada halkaas oo dhagaxaan lagu jaray xaaladda laascaanood ayaa kacsan muddo labo toddobaad ku dhow kadib markii dil loo geysay siyaasiyiin dhalinyaro ah oo uu horseeday inay shacab ka kacaan kadibna ciidanka somalilan ay awood u sheegtaan kadibna shacabku ay qoryaha qaataan magaalada laga saaro ciidankii reeshesa xaqaaq ee ku sugnaa magaaladaasi haddana duleedka magaalada lasaude ku sugan yihiin ilaa labaatan qof ayaa ku dhintay magaalada tan iyo markii ay dibadbaxyadaasi bilowdeen iyadoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen waxaa weli soo kordhayaa baaqiyada loo jeedinayo xukuumada soomalilan ee uu hoggaamiyey madaxweynaha maamulkaas muusabiixi oo ah in ay hab xigmadeysan u xaliso xiisato ka taagan gudaha magaalada lascaanood xaaladda ayaa mar kale isbedeleysaa lascaanood waxaa mar kale laga dareemayaa jawi aan wanaagsanayn oo la xiriiraa in surogaleed tahay in dagaalko dhex qarxo magaaladaasi maadaama lowda dhinac ee magaaladaasi ku dagaalamay ay hadda wadaan aawil xoogan oo dhanka ciidamada ah iyo in laga hortago in somaliland marka la soo cagadhigato gudaha magaalada laascaanood dhinaca kale ciidamada elolada ee beesha dhulbahante ayaa si buuxda ula wareegay gacankooyinta magaalada laascaanood waxaana magaalada lagu arkayaa ciidamo aada u hubeysan oo qoryo culus <muchos> wataa kuwaas oo saaran dabaqyada ku soconaya waddooyinka waaweyn ee magaalada laascaanood hadalla qaarkood ae dubeenna ay saacad u sheegeen in dhimasho ay ka xigaan dulleysiga somalilan xaaladda mar kale wey sii adkaanaysaa waxayna hadda u muuqataa in lascaanood ee gasha weji halis ah iyadoo saraakiisha somaliland ay hore u sheegeen in haddii odayaasha dhaqanka ee lascaanood ay xalka keeni waayaan magaaladaasi ay awood milatari u adeegsan doonaan xaaladdu way cakiran tahay waxay hadda u muuqataa in muuse biixi mar kale uu qorsheynayo sidii uuku geli lahaa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo loo diiday isagii ciidankiisa inay soo caga dhigtaan ciidankii muuse biixi ayaa soo geli waayay gudaha magaalada laascaanood iyadoo la sheegay in ay fariisimo kala duwan ka sameysteen saddex qeybood oo dureedka laascaanood ah kuwaasoo ay doonayaan in hal mar si wada jiro ay u galaan gudaha magaalada hase yeeshee ciidanka difaaca shacabka beesha dhurbaante ayaa iyagoo ku jira fiejignaan weynoo la xiriirta inay ka hortagaan duulanka somalilan hubka ayaa laysku adeegsanayaa qoryaha ayaa laysku cabeysanayaa xaaladda laascaanoodna waxay u muuqataa inay gashay weji aan xal lahayn dadkuna markan ay caradooda si weyn u muujinayaan dhagixii maamihii dambe dhacayayna waxay isku beddeshay xabad nool o y isku adeegsanayeen shacabka laascaanood oo godod sameynaya iyo ciidanka muuse biixi ee ku sugan magaaladaasi hase yeeshee xaalka haddaba oo isbeddelay kadib markii beesha dhulbaanta ay gebi ahaan awood ula wareegeen magaaladaasi oo dagaal saacad iyo ka badan socday ciidanka somalilan looga saaray gudaha magaalada laascaanood puntland oo maamul ahaan iyadu sheegata gobolkaasi ilaa ya hadda ma jirto wax taageeraha ay ka geystay xasilinta gobolka iyo taageerda shacabka dhulbaante balse waxay muuqdaan in dhulbaante a sku tashteen una midoobeen inay ka hortagaan xasuuqa iyo duulaanka somalilan oo shacabka halkaasi ku leysay magaalada laascaanood ayaa hadda laga cabsi qabaa hin dagaal uu ka qarxo saacadaha soo aadan maadaama kaabiga ay isku hayaan labada ciidan suuragalinae tahay in la sugayo kaliya amarka muuse biixi ee la xiriirta in gacankugeynta magalada jibi loo soo celiyo ciidanka muuse biixi ayaa keef gacanta ku haya waxayna sugayaan kaliya amar ka yimaada dhanka madaxtooyada somalilan si ay gudaha u gaaan laascaanood halka shacabka xoreynta u taaganna iyagu ay dabaqyada fuuleen difaaci samaysteen magaaladiiinay isku badashay goob dagaal iyo mid u muuqata in burbur xoog loo soo gaarayo magaalada laascaanood ee gobolka sool guud ahaan saxbayaal waanagay intaa wararkii ugu dambeeyay xaladda laascaanood tan iyo kulantdambe waxa kaga tegeenaa sidaas ii nabadgelyo